kulanti wacno wanaagsan daawad ali dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raad raaca oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah wardheer mooha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 10/10/2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog cusub axmed xirsi oo ah ninka qabay ilhaan cumar oo shuruud adag ku xiray inuu furo xilli ilhaan cumar iyo qoyskeeda ay dalbanayaan furiin. Sidoo kale intuu barnaamijkeenna raad raac socdo waxaad ku maqli doontaan xildhibaan axmed macalin fiqi oo ka mid ah wafuudda gaare kismaayo oo ka hadlay qaabka loo soo dhaweeyey senator muuse suudi yalxuug. Sidoo kale intuu barnaamijkeena raad raac socdo waxaad ku maqli doontaan madaxdii kismaayo gaarta oo kulma haddaba maxay ka wada hadleen. barnaamijkeena raad raac ayaan kusoo qaadi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena raad raac. imigana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan xildhibaan axmed macalin fiqi oo maanta gaaray magaalada kismaayo ayaa ka hadlay qaabkii magaalada loogu soo dhaweeyey wafdigii uu ka midka ahaa ee ku jiray senator muuse suudi yalxuug. xildhibaan fiqi ayaa sheegay in habka loo sharfay xitaa ay dadka kismaayo diideen in muuse suudi dhulka ku socdo oo ay xambaareen sida uu hadalka u dhigay. qoraal uu xildhibaan fiqi soo dhigay bartiisa facebook ayuu kusoo qoray senator alxaaji muuse suudi yalxuug oo reer kismaayo u diideen inuu cagihiisa ku socdo ayagoo soo dhaweyn heer sare ah oo hawada sare ah ku soo dhaweeyey dadka soomaaliyeed ee walaalaha ah. taariikhda waxay ahayd markii koowaad ee toddobaadyadii lasoo gudbay ay cid sheeganaysa madaxtinimo soomaaliyeed ay isku dayaan in isku socodkooda ay xanibaad kala dhex dhigaan. waxay noqon doonaan toddobaadyadaas kuwa taariikhda qaybteeda madow u gali ciddii soo curisay kuwii taageeray iyo kuwii fuliyey ficilkaas xaasidnimada ah. dadkan iyo dalkan gumaystihii ayaa kala celin waayey waxaan ceeb ahayn kama dhaxlayaan kuwii isku daya kala xanibkooda. daawad ali dhegeystayaal welina waxaan ku gudujirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena raad raac. iminkana qodobka haddii aynu u gudbno waxa uu noqonayaa madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa gaaray magaalada kismaayo waxayna la kulmeen madaxweynaha jubbaland iyo madaxdii hore ee galmudug iyo koonfur galbeed oo horay ugu sugnaa magaalada kismaayo. madaxweynaha jubbaland oo kismaayo kusoo dhaweeyey ayaa sheegay in ay farxad u tahay in madaxdii hore ay yimaadaan magaalada kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka. caleemasaarka madaxweynaha jubbaland ayaa waxaa maanta u tagay kismaayo wafdigii ugu badnaa oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. hadaa wadaali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena raad raac. imigana qodobka xiga waxa uu noqonayaa axmed xirsi oo ah ninka ay u dhaxdo ilhaan cumar ayaa waxaa lagu warramayay inuu codsaday in la siiyo adduun lacageed oo gaaraya $500,000 maraykanka ah, taasi oo magdhow ah. sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, xirsi ayaa waxa uu codsigan shuruud kaga dhigay inuu furo gabadhaan soomaaliyeed oo dhowaan u gudbisa maxkamadda gobolkeeda codsi furin ah. ilhaan cumar oo ka mid ah aqalka sare ee waddanka maraykanka ayaa waxaa ilaa iyo haatan aanan la ogeyn waxa ku kalifay dalabka furiinka oo la rumaysan yahay in ay ku taageerayaan qaar ka mid a qoyskeeda. lamaanahan ayaa markii ugu horreysay waxay isguursadeen 2019 balse waxay kala tageen 2017 mar kale ayay dib isku guursadeen 2018 waxayna iska dhaleen caruur tiradoodu tahay 3. wargeyska daily mail oo kasoo baxa dalka kenya ayaa daabacay in ilhaan cumar ay baratay shaqsi kale oo caddaan ah kaasoo dejiyey istaraatiijiyadda ololaheeda doorashadii ay ugu soo baxday aqalka sare. ruuxan oo maalqabeen ah kana mid ah howlwadanada xafiiskeeda ayaa waxaa la fahansan yahay in uu bixiyey lacagta ololahaas. dadka soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta ilhaan ku kaliftay in ay gudbiso dalabka furiinka waxayna noqotay arrimaha ay ka hadlayaan. si kastaba ha ahaatee, ilhaan cumar oo xifaaltan xoogan uu kala dhexeeyay donald trump ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee asalkeeda soomaali yahay, taasi oo ka mid noqotay aqalka sare ee maraykanka. daawadali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena raad raac. iminkana waxaan idin haynaa khudbadii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigii lixaad ee golaha labada aqal. warbixin khudbadiisa ku saabsan nawaatan maxkamadda sare duumiyaha ee golaha shacabka ee dowladda aan waalaha nahay jabuuti, taliyaasha iyo sarreeyaasha ciidanka qalabka sida golaha shacabka ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo howlwadeenada gobolka banaadir, danjirayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh oo halkan nagala soo qayb gashay, kooxda fanaaniinta hegan, bandeyda iyo fahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaatu islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. allah mahadsan leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan munaasabadan wanaagsan aan ka soo qayb galno. mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ah
ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad lala socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalada adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladaas adag ee uu dalkeenu marayo ku jiro. Tan iyo intii aad doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xorayno. Waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo is-dhexgalin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqada ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno. Inta aan talada hayno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin insha allah. Hayaanka dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toona ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad iyo shacabkaba inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaal lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Islaamka ah, iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horey kugu ballanqaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qaranimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaas si la'eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafkan, hadafka guud oo ah in la helo qaranimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo la deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taalo, inkasta oo dalkeenu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wadajir ah aan isu kaashanno oo aan awoodoon isugu geyno,
waxaan aaminsanahay intaasoo idin inaan ka gudbi karno annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qaranimadeenna waxaan dejinay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba uga taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan dejinay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaah yiraahdo. Daawad ay dhegeystayaal, waxaan noogu barnaamijkii raadraac waad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimadda Janaal. Fadlan hadii aad page-ka cusub tahay subscribe noo saaray si warbixinaynan dambe aw la socotaan maadsanidiin.